waana wanaagsan daawad yahay meel kasto joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaan. Qodobadaad wararka ku daawan doontaan daawad yahay waxa ugu waaweyn: kulaha wakiilada Soomaaliland maanta waxa hortagay xubnihii xukuumadda ee soo saaray heshiiska ee xukuumadda Soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha DP World dalkaasi Itoobiya ee maalgelinta dekedda Barbara. Waxaan halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Ceelafweyne gobolkaasi Sanaag, ayaa maanta ka soo saaray go'aamadii ugu dambeeyay ee xalinta colaadii labada beeleed ku dhex martay deegaanadaasi. Gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleemaan Maxamuud Aadan wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo fariin u diray dowladda waddankaasi Soomaaliya. Guddiga madaxweynaha Soomaaliland u xil saaray xal u helitaanka sixir bararka ayaa maanta soo saaray go'aamo kala duwan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuutana wuxuu walaac xoogan ka muujiyey ilahay wararka ka heli jireen warbaahinta Soomaaliland oo tilmaamay inay yaraatay xilliga dowladda cusub. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland wuxuu shaaciyey inay Soomaaliland ka guuri doonto godkii ay kaga jirtay khadka loo yaqaano internetka. Wararka caalamkana daawadayaal waxa ugu waaweyn: madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa walaac ka muujiyey kulanka la filayay inay wada yeelan doonaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il. Hay-adda bisha casna waxay walaac ka muujisay bariga quuta ee dalkaasi Siriya dagaalada xumi ka socdaan, iyadoo sheegtay dadka deegaankaasi ay ku jiraan xaalad adag. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fidsan.